Wasiiradda Madaxtooyada Maamulka Hirshabeelle sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Xuriyaal Qaran Ifraax Cumar Salad ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay si dalka loo badbaadiyo in la soo dhiso dowlad wadaag ah oo ay ku wada jiraan mucaaradka iyo weliba dowladda madaxda ugu sarreysa hadda ee xilka haysa. Ifraax Cumar Salad ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay si dhibaatooyin iyo qalalaaso dalka inuu galo looga hortago, in xilligan loo baahan yahay in heshiis la gaaro isla markaana dowlad wadaag ah oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin la soo wada dhiso si dhibaatooyin dalka ka dhaca looga badbaado, isla markaana dowladda soo socota ay u dhammaystirto waxyaabaha kale ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidii horumar dalka loo gaarsiin lahaa. Ifraax ayaa hadalkan waxa ay ka sheegtay munaasabad casho sharaf ah oo lagu sameeyey magaalada London, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka UK. Waxaa socota doorasho. Doorashada waxaa moodaa adduunka waxaa ka jira laba baaskiil. Baaskiilka oo dhididka laisaga keeno oo guriga dhex yaala oo qofka inuu inta saaray u malay inuu socdo, iyo baaskiil socdo adeeg lagu doonto. Doorashada Soomaaliya waxay saaran tahay baaskiilka guriga dhex yaalo, tartiib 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 tartiib, dadkiina ma nafta kuma sii simayso. Wax badanaan isku daynay runtii inaan wacyi gelino dadka. Anaga Hirshabeelle doorashada ka dhacday aqalka sare runtii si fiican oo kala dambeyl iyo nidaam leh ku dhacday. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaa waa ku mahadsan yahay arintaas, iyo runtii madaxweynayaasha kale oo maamul goboleedyada shaqo way wadaan, laakiin culays siyaasad oo dhinac kasta taabana ayaa dalka ka jira. Crisis markasta Afrika waa ka dhacaa, in doorasho daahdo, in sanad lagu daro, in lix bilood ay jiitanto, wax hore u soco jira waaye. Xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay tanaasul, si qof walba uusan meeshiisa usii jiidan, in tanaasul la helo, la isku sabro, maxaa la yiraahdaa dalka iyo dadka loo turo. Haddaan dalka iyo dadka loo turin, meesha la jooga lagama soco karo. Waxaa hadda socdana culayskaasii badanaay rumahaantii. Waxaan isleeyahay aniga in la helo United Government, doorasho mucaaradka iyo muxaafadka ay u dhan yihiin miiska wada hadalka ay wada fariistaan, doorasho wadareed la yiraahdo in dalka laga sameeyo xilligan ayuu u baahan yahay. Sababtoo ah United Government waxay ka dhacday dalka Kenya xilligii 2018 ilaa 2013, waana lagu badbaaday. Doorashada hadda ay haystaan ayaa meeshaas timid. Marka aniga waxaan isleeyahay dadku inaysa sii kala tegin, la isku yimaado, nin jeclaysi iyo interest personally in la iska dhaafo. Waxaa fiican nation as a nation in loo shaqeeyo, sababtoo ah shaqsi ma ah, shaqsi waxba ma taraayo. Waxaa muhiim inaan ka shaqeyno danta guud. Danta guud waxaa ku dhex jirta danta gaarka ah. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo si weyn u soo dhaweeyey Ifraax Cumar Salaad, oo ay sheegeen in waxa ay ka qabatay gudaha dalka Soomaaliya aan la hilmaami karin. Waxaan caawa halkan iskugu nimid inaan soo dhaweyno qof nagu qiimo badan, walaalan aad u jecelnahay, naga mid ah bulshada Soomaaliyeed ka sokow reer jaaliyaddeennan reer UK ka mid ah, weliba London ka sii mid ah. UK waa waddankii oo idil, weliba reer London la ah, weliba aan sii xijinay reer West London la ah. Walaashay Ifraax Cumar, ina Cumar Salaad waxaan nahay dad asxaaba, dad walaalaah, qof nagu qiimo badan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magacyo badan caawa, middii walaaltinimada, middii saaxiibtinimada, middii jaaliyad ahaan inay ka mid tahay jaaliyaddii UK, iyo inay tahay wasiir maanta ka tirsan golihii wasiirada ee dowladda Hirshabeelle, iyadoo weliba inoo joogta wasiirnimada ka sokow madaxtooyadii. Waxay sidoo kale tahay guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran oo run ahaantii dumarka kaalinta ay siyaasadda maanta ku leeyihiin ee codkeeda ay ku sii riixi karto haddii ay beedmo. Tiimkeeda waxaa ku jira Soomaaliya cerefyadeedu kala duwan, NFD, deegaanka Soomaalida, Somaliland, koonfurta Soomaalida. Habeenkii ugu cajiib badnayd waxay isu keentay jaaliyadda Somaliland ay u ololeyso guunu istaagga Somaliland iyo Soomaali weyntii kale isu keentay. Habeenkii ugu cajiib badnayd taas ahayd. Waxaana laga hadlayay markaas iyada ah Hirshabeelle jaaliyadeeda la dhisay, waa xusuustaa. Aadaan u qiirooday habeenkii, waxaan ogaaday Somaliland iyo Soomaaliya in la isu keeni karo.
ay u baahan tahay inay u istaago waliba qof haween rag ma haya wasiirad ifraax kadib waa isla soconay waa isla sii soconay aniga madaxweyne waaran waxaan u noqday la taliye ayadana wasiir madaxtooye u noqoto haddana aniga ayada haddana meelaha isku ku nimid markaas ayada wax badanaan isla shaqaynay wax badanaan ka wada shaqaynay wasiirad ifraax kadib waxay u gudubtay waa sii gudbaysaa ogaaba waxay u sii gudubtay inay xisbi ayada ay guddoomiye ka tahay ay samayso ay rajas garayso weliba maaha fadhi ku dirin la yidhahdo horyaal qaran waxay ahayd qofkii ugu horreeyay oo haween ah oo xisbi intuu dhisa guddoomiye ka noqdo oo laga rajas garayo ee guddiga doorashooyinka rekoorkaasna ayadaa leh marka taa waxay ku tusaysaa ifraax inay kor u socoto annaga maxaana laga rabaa waay marka annaga caawa xafladan waa dhiirigelin waa soo dhaweyn war aad og tahay qof ma kuu sheegaa la yiri marka ifraax kartideedii waa garanaynaa ninka haddii iga horreeya siduu u sheegay marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ay waqtigeeda iyo fikradaheeda wanaagsan iyo kartideeda iyo isu soo dhaweynta arrimaha bulshada iyo qaabka ay bulshada iskugu soo dhaweyso ayaan maaragtay ku dhiirigelin inay ka miro dhaliso oo haddaba ay maaragtay in badan ay ka miro dhalisay waxaan caawa halkan ku soo dhaweynay walaasheen ifraax maasha allahaan leenahay waxaan u taagannahay dhiirigelinteeda marka welcome back to london caawa waxaan soo dhameynaynaa walaasheen ifraax wasiirad ifraax waxaan ku leenahay welcome waxaa kaloo mudan tahay ku dayashaa mudan tahay inteenaan gabdhooda meesha fadhida maasha allah waxaa noo tahay ku dayasha inaan kugu dayano waa ku soo dhaweyneynaa maasha allah tabaarakallah waa ku faraxsanahay caawa inaan kaaga soo qayb galno xafladaada maasha allah always fifa horumarkaaga iyo wax walba annagana rajiis garay waa ku soo daba soconaaye